السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوة ديال كلانتي وعنا واناكسانين بدن عشر بدن واندين سيئي لكن مانتا شاعية شو ميديا واحد كداوة نيسان سيدا ماسك وجيغا لغوحلتا الله سمعيو سببتو أهمل مهان كورونا فيروس ايا أمد دي بي وانوغا هاي سوماليا يقودهان ميلا بدن يودد ان أبودين إني ماسك يبسدان ايا جيرو لكن سيدا اللوتشا مانتا ياندين برايا سيدا اللوتشا سياد أديغا يودلس كاقي يا صحابت كالي meelaha kala jooga aad uga faa'iideeyso aad u tasho dadkan aad u siiso ama adiga naftirkaaga ba adiga qoyskaaga baad isticmaashaan hadii aadan harqaan haysanin fadlan qaybta hoose igu soo qor waxaan ku tusayaa sida gacanta loogu tolo assalaamu alaykum ayaan ku leeyahay soo dhawo channelkeygi waxaan si aadayna harqaanka halkaas ayaan ka tusayaa sida loo tolo insha Allah wa hagaag asxaabta si aan barnaamijka ugu gudgalno waxa u baahan tahay kan dabcan manqas duntaadi plastic maradi marka adiga wax ku toli lahayd intaan ayaa u baahan tahay si aad barnaamijkan u gudugasho harqaankii waa ka halkaas uu noo yaala waxa uu jeedaa samfilayo marka inta marka haysatid gudaha ayaa u geli kartaa hawshaadi bal waxaan ku bilaabaynaa kan aan caadiga ahayn kan cabirkiisa ayaan ku bilaabaynaa insha Allah kan ayaa haysataa marka kan marka haysatid waxaad samaynaysaa kana keensanaysaa meesha kan marka keensatid kan ayaan calaamadeynaynaa calaamadiisii ayaan jaraynaa marka kalaran soo qaatay ama colorati kaasa sasoo calaamadeynaysaa dek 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 kila baada calaamadeynaysaa okay marka laba waaye laba qaybood waaye sababtan laba qaybo uga dhigayna waxay tahay hal qayb hadii laga dhigo aariyada iyo wax walba inay soo galaan way u fudud tahay sidaas awgeed waa in laba qayb ka dhiga si aan uga ilaaliyo in aariye iyo wax baase dhan ay soo galaan oo maaratay qofka xirta uu u noqdo qof badqab ah kanintii soo dhig kana marka calaamadii aan jaranaynaa wadu jidiin toos calaamadii aan jaranaynaa hakana calaamadii aan saas u jaranaynaa kaasna saas oo kale aan jaranaynaa isagana okay inta uma baahnin waka kaas uu inoo soo baxay calaamadaas sida aragtaanba qaybta kalaan jaraynaa haddana kan inta idig qaybtaan aan jaranaynaa iyadana qaybta saasad u jaraysaa okay ayadana waa jaraysaa intaana ka saar okay kom wasakh waa uma baahnin inta naga dhig kadibna duntaadii rakibo harqaan leh hadaa tahay already duntaadu way rakibneed anaga og lakiin mid aniga camalo ma aragtay marka sheekada xumaato un harqankiisa la soo baxay hadaa tahayna duntaad iska rakibo okay okay baalladii waa kuwan waan jarnay oo jidiin saasaan u jarnay
marka laastiga ilaa iyo qiyaas shan may afar dhibic oo kal jar afar dhibic oo kal qiyaas ahaan jaro. Okay, intaa markaan gacanta aan ku dhigno oo aan saas yeelno, waxaan bilaabaynaa tolinkii. Kan inta usoo siki dabcan waa aragtaa aan filayaa saas yara dheh. Saas markaa dhahdaan inta ujeedi inaad aragtaan ayaan aada u jeclahay. Saas dheh. Okay, saa markaan yeelno kadib tolinka marka waxaan ka bilaabaynaa halkan ayaan ka bilaabaynaa jadadaraqan tolaynaa. Kanna waan tolaynaa labadan hal xabay noqonayaan, labadan hal xabo. Markaas kadib waan isku dari doonaa insha allah. Saasaan yeelaynaa xaalka, sidaas ayuu u dhici doonaa. Aan isla soconno akhyaarta meel walbo ay joogtaan. Yaala kala soconin, aan isla soconno. Yaala kala soconin, aan isla soconno. Right, wax walba ii diyaarsan yihiin. Marka kan marka saan hore idin sheegay geeskan aan ka tolaynaa, tolinka halkaasuu ka bilaabanayaa insha allah. Alright, saasaa leedahay. Qaybti kala tolaysa iyadana right. Intaa markaa tashid mid koowaadna waa ku tolan yahay, midkii labaadna waa kana tolan yahay. Okay, saa usoo gedi marka mujidiin, saa usoo gedi. Saasaad usoo gedinaysaa. Okay, saas dee. Waa ujeedaa inta idig kii labaad soo qaad, soo gedi isagana. Akaa kii labaad isagana saasaan u gedinay, labadaana isku dhijinaynaa marka insha allah. Marka u fiirso markaa isku dhijinaysid qaybtan iyo qaybtan inay islahaadaan waaye. Marka qaybtan oo tilinkiisa uu fiican yahay iyo qaybtan kale ayaa isla qabanaysaa, saa ayaa u qabanaysaa. Intaa markaa qabatid qaybtan fidi si hadhow talinku u macaanaado, qaybtan kalena fidi saas dhee. Okay, kadibna halkaas kaga bilow sheekada intaa ka tol. Alright, intaa markaa tashid waad u jidiin qaybtii kale ee halkan ahayd, fidi kana fidi. Haddii aan la fidinin hadhow wax yar inay isqabtaan dhibaato xun ayaa ka imaanayso. Fidi
kadibna haddana qaybtan kale ayadan u imaa saa uu la wareego qaabka u jarnaa ula wareego okay saas de soo celi okay lastiigii hadday aan jarannay dabkii ahaa oo afar dhibic bar ahaa ayaan gelinaynaa gudaha u gelinaynaa gudaha ayaan u gelinaynaa saan u jeediin waa tolaynaa marka laba mar oo kale ku celi sababtoo haddii kale uu go-ayaa maadaama la isticmaalayo kasi intii maw kanna hoos u soo celi qorax macaan badanaa soo baxda ola kaasna saasle saa ula wareego kanna fidi kii hoosana fidi intaa markaad samaysid baalkii wuu diyaarsan yahay marka wax badan kama dhimana waa kana saasuu u diyaarsan yahay maxaa inooga dhiman marka wax yar unbaa nooga dhiman intaas yaraan ka saaraynaa insha allah markaa saas yeelle qaybtan saad u jeedaan inta laastiigyaa noogu jiro waa dabagadinaynaa ma jedin waa dabagadinaynaa laastiigyaan gacanta kusoo dhigaynaa ilan laastiigii gadaalu ku jiraa waa kana laastiigii waa soo dabagadinaynaa qaybtii fiicneedan kor soo marinaynaa waakaa ilan markii hore hadaad xasuusato qaybtii kale ayaa kor naga jirtay haata markaa waxaan kor soo aadinaynaa qaybtii kale si hawshu ay u wanaagsanaato mujada waa kana kaasna saa oo kale kaasna saa oo kale okay kaasna saasi okay baalkii waa kanaa u soo baxayaa qaybtaana marka tolaynaa laastiigii kalan gelinaynaa marka qaybtan saa u tashid waxaad samaynaysaa qaybtan saasaad u dabagadinaysaa wax yar waxaan filayaa inaad arkaysaan ujidiinaan filayaa kan halkaasaad ka gelinaysaa qabo tol marka kadibna kaas iska hagaaji iyo kaa baxsanin marmar uu iska baxsanayaa kadibna kan halkaa ku dulqabo isagana kadibna toliin guud oo wadareed ah oo wareeg ah tol marka si quruxdiisa u soo baxo taagan wax ku tolooyaa ma fadhiyo aniga okay
أفهمي سين سماه برنامج كتن هذا الشوب ما كنا وكنا مالكي وكنا وينوس وبحي سو كلير نظيفة اوكي ولكن هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من اجل ان يوتيوب كان مقال كان عدد كه شيء فضلاً سبسكرايب صار سيدو كلون بيج كي جي شعية ميديا شو بعد جلسة حريري كرتا أو نا فلو وصار كرتا عضو مهتصر ويحس سؤال عضو باحتان قيبتو خاصة كومنتي قاية دي قوري ويسان انتان ديبدن بأكل من دونو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته